موضوعا maanta isugu nimi baa wax rabaa inaan waxayna dul istaago موضوعan isugu nimi wuxuu ku saabsan yahay arrimahan maalmahan Soomaaliya ka cusub ee doorashada dadban loogu magac daray waa doorasho ka duwan sida aad wada ogtihiin batii 4.5 ahayd oo fududeed odayaashu ay soo xuli jireen annagu waxaan la shaqeynaynay guddiga doorashooyinka dadban inkastoo aan cidi nagala socon haddana macluumaad waafaqsan siyaabaha doorashadu ay u dhici doonto oo aanu isla sameeyno guddiga doorashada baanu rabnaa inaan wax yar idinka iftiimino dhowr fariimood oo gaagaaban baarnaa inaan tusno dooda bilan marka hadda taagan waxay tahay macluumaadkani ma soo kordhinayaa waxdana hawsha xagee bay maraysaa degmada arrimaha doorashada la xiriira xagee marayaan waxaan ogolnahay marka ilaahay hadduu idmo bal arrimahaana inaad xog ka bixisaan mawduuca arrintanna sidaad u aragtaan inaad bal ka warantaan su'aalo kale haddaad qabtaan inaad na weydiisaan intaas oo dhan baynu marka geli doonaa kolba arrintan doorashada dadban si loo socono Soomaali weyn baa isla garatay saa isku raacday waana hab la door biday oo haddii rabido habka hanaanka dimuqraadiga one man one vote la raba in lagu gaaro qaabkaas weeye si loo socono xaqiiqdii way fiican tahay in awal oo ahayd soo xulis bay awal ahayd soo xulis select garan jiray soo xulis weeye laakiin markan doorasho weeye oo haddii qofkii loo codeynayo badoo doorasho noqonaysaa ama xubno yar oo sootul xaamil sawda ha doorteen ama dad badan ha doorteen marka hadda ergooyin baa dooranaya bulsho weyntii matalaya horta xaqiiqdii waan soo dhaweynaynaa waa soo dhaweynaynaa doorashooyinka aad iyo aad baan ugu qanacsanahay in la baahiyo sida gubernator sheegay walow ay ka dib dhacday oo aan PDRC filaynay iyo qolanka la shaqeeyay hore u soo degdegaan siiba waxaan rabnay in wacyigelinta la siiyo iyo muxuu ahaydee wacyigelinta aad loo siiyo beelaha soo xulaaya ergooyinka baarlamaanka beelaha soo xulaaya iyo ergooyinka si ay ergooyinka iyo qolada baarlamaanka loo xulaayaba ay doorka haweenka uga qayb galiyaan sababtoo ah xaaladda anaga degdeg bay nagu noqotay markaan dhinaca haweenka iska taagnay oo wax badan aan wasaarahaan xitaa haweenka isu keenay wasaaradda xagga isugu yeeshay oo degmooyinka gobollada haweenka kala aadeen oo meel walba maray meel walba wuxuu leeyahay oday walba wuxuu leeyahay wiil baan qoray hebel baan qoray ma hayo gabar booskeed isagoo weliba xanaaqsan oo aan mudin iyagaba ku direen dhexdooda waxaan u mahadcelinayaa PDRC barnaamijka wanaagsan ee ka qaybgalka ah rag iyo dumar la isla fadhiyo ee barnaamij ah loo baahan yahay si wacyigelintu u ballaarato dadku u fahmo ay u fahmaan inay tahay dadkana dad loo baahan yahay in la soo saaro dad ummadda wax tari kara bulshada wax tari kara hogaamin kara dadka in la soo saaro marka aynu taagno laba qof oo hadda garawa la geeyo waxaa laga yaabaa dadku inaanayba fahansanayn dadkana waxay yihiinba laakiin marka qarni oo kale la rabo in laga doorto qarda waa inay qardha lagu doortaa laakiin aan la geyn garawa oo kale sababtoo ah 102 qof marka qardha laga qaado oo garawa la geeyo waxaa ka habboonayn in ay noqdaan qardha in lagu sameeyo arrintan gobol walba intiisa ay soo saarto si ay isu gartaan inay iyagu qofkooda fiican ee meel u tegi kara ay soo saaraan waxaa nasiib darro ah 2016 inaynu ka hadlayno qabiil iyo jilib iyo jifi halkii aynu joogi lahayn in axsaab iyo doorasho xor ah iyo tartanka afkaarta la dhiirigelin lahaa ummadduna ay horumar iyo baraare iyo barwaaqo ay ku gaari karto waayo waa aaladda keliya oo lagu horumari karo marka waynu ku khasbannahay 40 sano oo cusub oo lugooyada ah oo doorashada dadban ah oo qabiilka ah waayo xul qabiil horumar ma keeni karo mana lagu gaari karo laakiin maadaama aynu ku khasbannahay inaynu ogolaano waynu ku shaqaynaynaa waana yeelaynaa si aynu ugu gudubno in
hanaanka axsaabta badan iyo tartanka furan ee dadweynaha loo gudbo qabiilkana aynu ka gudubno qof walbana codkiisa uu ku doorto cidda uu masiirkiisa ku aamini karo maadaama ay tani wacyigelintan soo dibdhacday waxaan rabaa inaan ka codsaday BDRC naga gudbiso ergada insha Allah inta ka dhiman inta kale garowe tegi doonta in intaysan gelin doorashooyinka in loo qabto la dhaho qofka aad dooranaysaan ay maanta u baahan tahay Soomaali oo xildhibaan ah waa kuma inay yacni sidaas loogu tixgeliyo hoggaanka wanaagsan ay baraan ay dooranayaan xildhibaanka aad dooranaysaan waa kuma waa hoggaanka wanaagsanna oo runtii laga sii dhiirigeliyo lana baro qofka ay dooranayaan nooca uu yahay sidee soo baahday wacyigelintani inaysan u soo daahin doorashada haweenka waqtigeeda aysan ka dibdhigin intaan baan farayaa anoo ka hadlaaya xubnaha la soo xushay magacayga waxaa la dhahaa Ifraax waa idin salaamayaa dhammaantiin four baa hadlaya four annaga waxayna yidhahdeen point five four baa had iyo jeer hadlo oo tun weyn oo tun buuran laakiin five bayna yidhaahdeen oo waa galda iyo godob in laga geliyo anigu waxaan ka soo jeedaa magacayga waxaa la yidhahdaa cabdiraxmaan maxamed xasan guray ustaad caarif waxaan ka soo jeedaa beelaha lahayb sooco oo min raas gamboon ilaa raas casayr ilaa loo yacdo degan qaabka kontoniyo kowda qaabka orgooyinka qaabka aqalka sare qaabkan hadda ay u socoto doorashadu waxaynu doonaynaa keliya dariiqii saxda ahaa oo hal qof iyo hal cod aynu helo baynu muhiimaddeenu tahay oo Soomaaliya sida ay burburkan uga baxdo baynu doonaynaa marka Soomaaliya ma dulmi bay burburka kaga bixi kartaa waa maya Soomaaliya dulmi mar walba joogta kagama bixi karto haweenka qaybtooda in la siiyo waxaan noo sheegteen doorashada dadban cilmi bay ku timi shaqo badan bay ku timi maanta DRC waxaan ka filaynay waxaanu idiin wadnaa boosaaso waxaanu u wadnaa 50 seento cawlo waxaanu u wadnaa 47 seento maxaa la yiraahdaa qasnadan aan joogno oo karkaara gobolka karkaara qasdo ah waxaanu u wadnaa 35 seento ayaan horta filaynay laakiin waxaan noola timaadeen doorashada dadbani cabdiraxmaan faroole iyo bay ka soo bilaabatay iyo ninka la yiraahdo cadde labadu iyagoo SWL ay isku qabsadeen saha la yeelo waa laga baxay saha la yeelo odayaasha qarno iyo aqoon-yahanada qarno waxay mashquul ku ahaayeen in konton iyo kowda la hirgeliyo موضوع la hirgeliyo oo konton iyo kowda qof ay noqdaan doorashada dadban ama aan maxaa la yiraahdaa taasaan uga jeeday inaan niraano qabyaalada dhacdo odayaashu waa shaqeeyeen waxbay hagaajiyeen qarnona indhihii Puntland waaye ismada iyo nabadoonada diyaarinaya hawlaha kan doorashada in marka horeeto BDRC ay siiyaan inta aysan gelin hawshaas tababar la siiyo waxaan kaleeto aad ugu mahadcelinayaa dumarka boqolkiiba 30 la siiyay iyadoo dadban ah baan ugu mahadcelinayaa uguna faraxsanahay runtii nalama gasirin nalamana hagran boqolkiiba 30 haddaanu helno alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay waxaan ka rajaynayaa dawladda daacada oo cadaalad ah oo dalka Soomaaliya sideedii isugu celisa ilaahay inuu noo dhaliyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan kula talin lahaa guddiga doorashada oo u yahay oday khaliif nabadoon khaliif oo cali oday u yahay waxaan kula talin lahaa naga gaarsiinaysaani war rabitaanka beesha tixgeliya ugaaska iyo rabitaanka iyo nabadoonnada beesha tixgeliya iyaga ayaa shaqadii daacad ku noqonaysa waa masan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa hay'adda BDRC hawshan wacyigelinta ballaaran ay noo wado oo ku saabsan doorashooyinka 2016 arrintaas waa mid aan u baahannahay weeye ahmiyad gaar ah bay noo leedahay tixgelin gaar ah bay noo leedahay
horumar gaara bay noo leedahay wax soo saar gaara bay noo leedahay midnimo gaara bay noo leedahay waana wax loo baahan yahay in ummaddu ay ka shaqayso doorasho xor oo xalaal ah arrintaa waa soo dhowaynaynaa waxaan leenahay BDRC howlka madaalowli waa hogadii weeye hawshaas sii wada meel kastana gaarsiiya intii aa wadi kardhaan annaguna waa idinku taageersannahay waa idin soo dhowaynaynaa wabilaahi towfiiq maadaama ay gobolka Karkaar ka soo baxayaan laba xubnood oo loo dooranayo dowladda federaalka Soomaaliya mudanayaasha baarlamaanka ah ayna dooranayaan xubnaha ka mid ah ergadana hadda ay fadhiyaan waxaan kula dardaarmaynaa ergadana ay noqdaan kuwa aan cadaaladda ka fogaan kula doorto xubnaha ay dooranayaan inaan lagu dooran lacag inaan lagu dooran in hebel kulli waa in hebel in lagu doorto xubnaha kriteeriyadooda aqoontooda kartidooda firfircoonidooda kuwa dalka iyo masiirkan metelaya weeye waa in loo arkaa inay noqdaan kuwa masiirkeena meteli kara waa in u qaadanaa kuwa waxayna tari kara dalka iyo dadka iyo diintana anfici kara ee aynu soo saarno kuwa ka mid dhalin kara dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay sabata bixinta Soomaaliya kuwa ka qayb qaadan kara runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walow sidii horeba loo sheegay la rabay in hadda ka hor yani xogtaanu ay soo gaadho bulshada intaanu waa intii bulshada matalaysay waa intii haddii lahayd mahayoy masiirka Soomaaliyeed matalaysay bay ugu badan oo waa intii dadka ku jiray aqoonyahanka meesha isugu yimi runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay fariintan aan soo gaarsiiseen waan idinka mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa in sidii loogu talagalay oo barnaamijku qorshu inoo yahay oo haddii lahayd mahayoy qofka lagu doorto sidaynu ku arkaynaba klibkaan arkayna cadaalad kartidiisa inay u dhici doonto insha Allah qorshaha kii koowaad Facebook waa dhamaaday orgooyinkii iyo nidaamkii iyo waa soo dhameeyeen haddii lahayd mahayoy dadkii hawshaas lahaa aad baan ugu mahadcelinaynaa inta haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax Soomaali ku qanacdo wax ummadda dhan anfaca aynu ka soo baxaanin waxaan soo dhaweynayaa in dadku ay si cadaalad ah oo Ilaahay ka cabsiyo ku jirto oo kalsooni ku jirto qof kasta oo loo xilsaaro hawshaas inuu u qabto si ay u qancaan shacabka ka dumar ahaan annagu boqolkiiba baan loo cilaamiyay waan ugu faraxsanahay in loo hilbiyana aad baan u doonaynaa waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed waa halbowlaheeda hogaankii weeye iyo haybadii bulshada hoyga iyo dhex joognuhu weeye waa hubnaa habeen iyo maalin heegan bay ku wada jiraan halgamayaal weeye hawl dheer ay qabtaan rag iyo waa inaad hablaha hoos u fiirstaan